madaxda israaiil ayaa la sheegay inay tixgelin dheeraada u hayaan wada xaajoodyada la xidhiidha inay soo dayso maxaabiista falastiiniyiinta ay haysato si ay u dhaafsato in xorriyadooda loo soo celiya maxaabiista ay gacanta ku hayaan dagaalyahanada xamaas ee lagu soo qabtay weerarkii ay toddobadii bishii oktoobar ururka xamaas ku qaadeen israa'iil وكان دوّر كي تركية تركيا اندلو وصو حيقة تيمة سوريا سرسرا اسرائيل ايام ما انتفا في سين هو ياشا اسرائيل اي دياريو يهين وحكا سو سور تقلين ايين لسو محابيس تايا حيستان دقال يهانا حماس يدو سو كالان الله اسرائيل اي ديارو تاين اي قشه هشي سلام استران او سور كرا ان لا يسداف فلسطينيين اسرائيل إلا كرا حيستو دولو دا حق كايا الله هرمود كيهين دا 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 arrimahaasi la xidhiidha ee la doonayo in lagu suurtageliyo heshiisya yaryar oo dhex mara israa'iil iyo xamaas kuwaasoo horseed u noqon karaa xabad joojin lagu soo afjaro dagaalka ka socda marinka kasa laguna joojiya xasuuqa iyo gadoominta israa'iil ku hayso dadka falastiiniyiinta ee ku nool marinka kasa sida ay xogahan itibaaxeen waxay israa'iil doonaysaa inay sii deyso maxaabiista reer falastiin ee arrimaha ammaanka ugu xidhan jeelasha gudaha israa'iil si loo soo daayo maxaabiista ay dagaalyahanada xamaas haystaan balse hogaamiyayaasha xamaas ayaa iyaguna doonaya in lasoo wada daayo dhammaanba dadka falastiiniyiinta ee u xidhan israa'iil oo ay ku jiraan saraakiisha iyo xubnaha ka tirsan kooxaha hubaysan ee falastiiniyiinta ee lagu kala hayo xabsiyada israa'iil xogaha laga soo xiganaya madaxda israa'iil ayaa sheegaya inaannu ilaa hadda jirin heshiis laysla qaatay oo suurto gelin karaa in maxaabiist la isweydaarsado balse waxa socda dadaallo arrintaasi la xidhiidha oo ay israa'iil albaabada u furtay isla markaana muujisay inay gelayso wadaxaajoodyada keeni karaa in maxaabiista la isweydaarsado dadaallo ay dawladda gadar samaysay ayaa keenay in xamaas ay hore u soo daayaan afar qof oo dumar ah oo ka mid ahaa maxaabiistii ay haysteen kuwaas oo laba ka mid ae u dhashaen maraykanka halka labada kalena ay israa'iil ka soo jeedaan waxaa kaloo gadar a ku ahwlanayd in mar kale lasoo daayo ilaa konton maxbuus oo xamaas ay haysato waxaana qorshahaasi fashiliyey kadib markii ciidamada israaiil ay gudaha ugaleen marinka kasa ra-isul wasaaraha isra-il iyo madaxda kale ee reer israa'iil ayaa maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta uu sheegay inaanay wax xabad joojina samayn doonin ilaa inta lasoo wadadeynayo maxaabiista tiradoodu ka badan tahay labada boqol iyo afartanka qof ee gacanta ugu jira ururka xamaas ee falastiiniyiinta waxaana ay doonayeen inay xabad joojinta dhaafsadaan maxaabiista la soo daynayo balse waxaa hadda muuqata in israa'iil qorshahaasi wax ka beddashay ayna diyaaru tahay inay siidaysa maxaabiista falastiiniyiintaasi loo soo daayo kuwa ay xamaas ku haystaan marinka kasa dagaalka iyo duqaymaha ay ciidamada isra'iil ku hayaan marinka qasa waxa ku dhintay toban kun shan boqoiyosagaaly lixan qof oo badankoodu ay yihiin dumarya caruur halka ay ku dhaawacmeen inka badan labaatan kun oo qof iyadoo israa'iila ilaa hadda ay kaga dhinteen kudhowaad kunyi boqoo qof halka ay kaga dhaawacmeenna in ka badan shan kunoo qofmaabianqshirkada alm maxmudwaxay kuu diyaarisay adeega intarnetka ay faiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gam hagarla'ii ku isticmaal sochial midiyaha kuna daawo wararka cayaaraha iyo online geemiska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqog